nin hooyadii futay xabad ka soo ridayeen de nin iskama celin karo asagana lama qaban karo ragana waxaan leeyahay wareede xaaja rag maaha inta wadataan kala wataay baanka inoo saaro habraha caruurta waxa ayaan darra ah oo wax la cajaba kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoor sagaal dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoor sagaal ku hayaan magaalada dhibaato ku haysa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo ka mid yahay maxamed faroole Atoosh يعني magaciisa khaldine ina diyaano ninka la yiraahdo xashan shire abgaal ayaga qaybtooda waa wada hadalay waxba qaran ma yaano waxaan ku yiri hadda kala dhiig baan oo kala qaadayna kala dhiig baan soo istaagay maanta waxa la yiri waxay joogaan dana meesha la yiraahdo maxjarka airport ayadana waxa isla waa meel banaan oo xalay aan ka balano waxaan yiri riyo yana xaafadaha hadii aan ilaahay uusan isayjinay xaafadaha iyo caruurta yana saddex gali maxjarkiina waa imido ma joogin sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa xaafadii waqtiga la soo galeen barxadda dabaqyada fuuleen dabaqni fuul waa garanaysaa awoodiisa dadka shacabka inay waqtiga la galaan nin guriga hooyadii waqtiga xabad ka soo ridayeen de nin iskama celin karo asagana lama qaban karo marka waa ka xumahay dadkaas wixii gaaray shacabka anigu xaggayga kama isan ahaan magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhaxmarayay waan afkaarteeda u dhiibanayay baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado afkaarteeda u dhiibto oo macnaha xaqiiqda dastuuriga aan uga hadlo taasina de qof ay dhibayso ama ani xaqiiqda ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyad qowlkayga qof hor istaagi kara ma jiro dawladdu ma shaqaynayno nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu ka soo deg ma ahayn oo maanta la ilahayo kursiga fadhiyaay ama sida dalil leeyahay kursiga ka soo deg ama waqtiga ka dhamaaday ma aan in hebel la weeraray baan ahaa waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya oo xataa aday ku gabanayaan xaaje aan lahayd aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe oo tacsiinaya shacab wanaagsan qalbi wanaagsan soo baxay maanta rabay dabaaldeg iyo adiyaal ku rooyay dadkooda macnaha la qaybsadaan dareenkayga la qaybsadaan marka laakiin ma aysan dhicin khasaara yimid mar labaad iyo mar saddexaad baan uga khasaaraha uga xumahay goboladii kale saan u mareeyay baan tan u maray qardho u maray boosaas u maray baran u maray baan tan iyo inta u dhaxaysay baan tan u maray lahaa shacabkigana waqti la qaadan lahaa isortaagaas iyo adiyaal shacabka lagu gabadana xaaja rag maaha inta ku soo koobaya ragana waxaan leeyahay wareede xaaja rag maaha inta wadataan kala wataay baanka inoo saaro habraha caruurta naga dhex saar waxa ayaan darra ah oo wax la cajaba kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoor sagaal dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoor sagaal ku hayaan in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba loogu gorgortamayo amni darrada lagu sameeynayo jirnimada lagu sameeynayo dadka lagu dhacayo jidgooyinka lagu sameeynayo taasna waa ayaan darro aad waa rajaynayaa mas'uuliyiinta gobolka inay wax ka qabtaan waa rajaynayaa oqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sida loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sida lagu dafaturiyoonayo inay wax ka qabtaan waa rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya waa rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha u leedahay Puntland taasa muhiim ah in la dareemo wiilka degani haduu dareemi waayo mid aan buush ka ol buush soo dhex ol soo dareemay ma garanayo isimada iyo wax garadka iyo oqaasha waxaan leeyahay magaaladan ka shaqeeya sidii ajiriyaan uga saari lahaydeen hadii kale anu maanta aad baan waxa ka meeyay ciidankayga si ayran uga saaray meesha boqolkiiba boqol anoo magaalada u turaya anoo degan anoo caruurtayda joogto anoo xabad u ogolayn anoo Garowe jecel ayaan waxaas dhan xadiday waxaan tignikay hubatan oo arkaysay kuwa aan bari ka maal waxa jirta aan ixtiraamayn oo caruur ka degan caruur baa ka degan waa rajaynayaa waxaan ka hadlay la garto aad baan salaam ya jaw